هذا برنامج كان وحينو انتي شبادان كغاحد لدورنا صحافة عالم كا يكوى إسرائيل محاي كيرا هدين كبحيد عيدان كغولاني اي شريطو إساقا بحين مقالة دا غزة مركي اي بحين كدب محاي حفلة دها أصمايستين عيدان كغولاني سيدي وحوشران والدين تودو سيدي قدريمين سيدي حال كقود إسرائيل لوغا عركي وحا كدعي غزة إيو كسو بحدي قولاني قيبتو هس آد بان وفافا هندونا ورر آد وكل دوان باردي كغاهيا وعسو كلي آن برامش كيدين كوغسو قد بين دونا دولد دا أستراليا أو دي دي إناي مراكيب دقال إيا ديارة دابا كو بيريسو إسباهيسي غو مريكان كو هوركا عيو بادعاس سببتو محيطاي برامش كان دي كوغاهيا ماليزيا دولديدا او ينام كم ممنوعدي دكدها ودن كيدا اني كسو حرتان مراكيبتا اسرائيل اي ليدهاي سيدو كلانا ممنوعدي مراكيبتا كلا اي دولده ليهين اي اسعودا اما كي مد اسرائيل حالد اسرائيل اي دينا عبدها او اد اسي ادكانيسا قوبداس اي البرنامج كيدين كوغها يا قوبك كلا او خيسا بدن برنامج كان دين كوغها يوحو ياي إيران oo laga baqayo inay u dusisay oo ay siisay kooxaha xuutiyiinta gantaalka liraado Fatah kaasoo 1400 oo kilometir gaaray waxaana la sheegay in gantaalkaas uu markaa halis weyn ku yahay Israa'il ayna celin karin sida la leeyahay gantaalaha Israa'il hadda ay haysato ay ugu tala gashay inay gantaalaha kaga hortagto haddaba waxaan jecelahay intaanan u gudbin qodobada waxaan ka bilaabaynaa arinta ciidanka Golani oo haysta warbaahinta adduunka iyo xitaa mid gudaha Israa'il hadaba shalay markii la maqlay inay soo baxeen ciidamadii khatarta ahaa ee Golani ayaa waxaa la sheegayaa in Israa'il gudaheeda dadku ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan arintaas qarkood waxay sheegayaan inay ku saxan yihiin ciidanka inay ka soo baxaan inta kalena inay isaga soo baxaan oo marka xaaladda la dejiyo si marka maxabiistii la isu dhaafsado dagaalkana in laga joojiyo Israa'il hadaba warar kala duwan oo sheekadan ku saabsan ayaa soo baxay intaanan u gudbin wixii laga yiri aqoonyahannada dagaalka waxay ka sheegeen intaanan u gudbin waxaan rabaa inaan idin la wadaago sheeko cajiib ah dhacday nimankii markii ay ka soo gudbeen dhinaca Gaza oo ay hubsadeen meel ammaan ah inay joogaan askartii Golani waxay qabsadeen xafladay qabsadeen baarti ayay dhigteen xaflado dabaaldeg waa la yaabay markaasaa maxay marka dadkan ku dabaaldegayaan waxay ku faraxsan yihiin in mar uun ay ka soo tageen meeshii dhibka badnayd oo ay meel nabad ay joogaan marka waxay ku muujinaysaa leeyihiin dhowr arimoodba dadka khubarada way ku tilmaameen askartu inaanay niyad u haynin inay ka dagaalamaan Gaza oo ay baqayaan amarka dawladda iyo amarka askariga la siiyay uun bay ku joogaane inta kale xataa maanta iska soo baxa hadii la dhaho way iska soo carari lahaayeen waayay xafladay sameysteen dabaaldeg waxaa yimid qaar ka mid ah eheladood waalidkood qaraabadooda ayaa u yimid iyaguna waxay kala qayb qaateen xafladii kala qayb qaateen macnaha meeshaas waxa ka muuqata la leeyahay waa noqonaynaa dambe inaysan raali ka ahayn askartan aysan rabin haddii lagu qasbaa waa gooni marka xafladahaas markii ay dhaceen waxaa dhacay warbaahinta Israa'il ayaa marka waxay toos u tabinayaan xaflada wariye marka ka socda sida sawirka ka arkaysaan channelka 13 ayaa wuxuu dhex taagan yahay meeshii xaflada ay ku qabsanayeen askarta gabar wariye oo istuudiyaha fadhiisa ayaa waxay weydiinaysaa waxay leedahay oo halka maxaa ka socda markaas wuxuu leeyahay halkan waxa ka socda dabaaldeg gabadhu waxa leedahay maxay u dabaaldegayaan askarta sootii la yiri
way ku soo jabeen dagaalka oo dhibaato ka soo gaartay oo askar badan looga laayay. Maxay tahay dabaaldeg? Markaasuu leeyahay waxay ku dabaaldegayaan mar uun hadday ka soo lug baxeen Gaza oo ay meel nabada joogaan. Gabadhii wariyaha ahayd ayadaa yaabtayba waxay leedahay, oo askarta ba waxay u dabaaldegayaan inay ka soo baxeen Gaza. Haa, hadduuba meeshaas aan ka soo badbaadnay oo meeshaas annagoo lagu hayni qabna oo caafimaad qabnaba aan ka soo baxnay, halkaasaa muxuu leeyahay, waxay leedahay hawshaas ka socotaa uu leeyahay. Xalay marka Israa'iil waa la yaabay, jannaalkii iyo warbaahintii kulli waxaa laga hadlayaa war askartan waa soo jabeen, waaba soo baxeen, waa la gartay. Dabaaldegga ay samaynayaan muxuu yahay? Maxay u dabaaldegayaan? Haddaba aan idin tuso marka warbixin uu qoray telefishinka la yiraahdo Sky News. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ninka la yiraahdo Galant wuxuu sheegay guutada 13 waxay weysay in badan oo ka mid a askarteeda dagaalkii ka dhacay Shujaaciya. Macnaha halkaa way ku baaba'day guutadu, dhibaato xoog leha ka soo gaartay, marka mushkilad weynaa halkaa ay kala kulantay guutadu leeyahay. Waaye marka General Faiz Duweri ayaa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, Generaale, askartan ka soo baxday meesha ka waran? Wuxuu dhahay waxay muujinaysaa halkaa dhibka ku haysta askarta. Askari inta ka soo baxay aag, askar laga laayay, taliyaal laga dilay, oo markuu soo baxay xaflad qabsaraa oo dabaaldegayo, hal mar haddaan meeshii ka soo baxay leh niyad kale uu ku laabto ma lahuyin. Midda labaad, Adweri wuxuu ka hadlay sheekada ah askarta inta aan annagu ciidanka ka barannu, yiri, dadka khubarada ciidankana way yaqaanaan, askari dagaal ku jira oo xabad ridaya, haddii xabadda laga soo saaro askarigaas oo ciidankaas waa la soo habaynaa la yidhaahdo, 400% askartaas way dhinteen, mucidaadkoodii iyo qalabkii ay wateenna waa la baabi'iyuu dhahay. U fiirsaduu dhahayaa waa shuruucda standardka ah ee caadiga ah ee la barto. Guutada 400% hadday ka dhintaan askarteedii, maaragtay taangiyadii iyo hubkii ay wadatayna ay baaba'aan, halkaa lagu burburiyo, standardka askarinimo ee la barto wuxuu leeyahay waa laga soo saaraa marka meeshaas. متى يتم إخراج الوحدة من القتال؟ هذا سؤال وهذا ستاندرد عالمي. إذا تم سحبه فقد 40% من قدرته القتالية البشرية والمعدات. واطاي وحلي هاي مركة ترى الفايس الدويري وحلي هاي انت عن برني اقول هان لنا عم بلاتريقة قفك السنة وصوبرتي قوتو maaragtay gaas ka kooban ilaa 8 oo wata ciidankiisii, taangiyadiisii wata, ciidankii madalaadka ama diyaaradaha ka boodayay wata, oo wixiisoo dhan u dhammaystiran yihiin, haddii laga soo saarayo meel ciidankaas dhibaatada ku dhacday, waxay gaaraysaa 400% in wixiisu ay baaba'een. Nafsiyan u jabay marka ciidankaas. Marka wuxuu leeyahay way soo jabeen ciidamadaas. Waayah, marka eheladoodii ayaa marka waxaa ay ka qayb galeen xafladii, way soo dhaweeyeen, way ku faraxsan yihiin. Adigoo noolba haddaad noo soo noqoteen waa mahadsantiin, oo maaragtay waa ku faraxsanay leeyihiin. Waayah, sheekada marka yaabka leh ee halkaa lagu soo bandhigay ee warbaahinta Israa'iil ka hadlaysa waxay tahay, ciidankan ay leeyihiin kataa'ibul qasaam dacas xataa ma wataan, iska dhaaf kaba iyo baasha jaakadda xabadda celisa iyo koofiyadda madaxa xabadda ka celisa iyo
waxa kan dhabarka lagu sito iyo daawooyinka iyo hubkan ay wataan oo ay ku dagaalami karaan intaas oo maalmood la leeyahay iyo waxa kan ay wataan Israa'iiliyiinta waxaa la barbar dhigay sawirka aan idin tuso nin maaragtay kataibul qasaama oo dagaalamaya oo kaba xataa aan wada dacas xataa ma wato wax ka difaaca xabad ma wato bacaadkaasuu soo fuulay isagoo kabala ayuu dagaalamayaa sawirkan marka waxaa la qaaday maalinkii waa idiin soo daayay barnaamijkaas markii ay teendhooyinka meesha kore ay saarnaayeen askarta ay ku weerari jireen marka sawiradii laga qaaday marka nimankan kaba xataa ma wataan haye sawirka kale marka arka kuwii golaani oo kii kaba la'aanta ahaa ka cararaaya marka qoriga qasnadda ugu xiran ayuu kula dagaalayaa iyaguna waxa ay wataan waa yaabaysaa askarta diyaaradaha cirka ka difaacaya taangiyada meesha u yaalla waxaa dhan ninkan cagaha cadee ka soo carareenaa leeyahay golaani marka sheekadaas marka waxay haysataa hadda miidiyaha adduunka oo dhan ayaa ka hadlaya waaye marka waa ka gudbaynaa waxaan u gudbaynaa arrinta ku saabsan badda cas wixii kasoo kordhay waa tahay badda cas waxaa kasoo kordhay xaalado cusub maraykan wuxuu raadinayay isbahaysi waa tii midowga yurub la yidhi kaalaya halkan imaada ay yidhaahdeen diyaaraa nahay austreeliya marka waxay ka mid ahayd waddamada maraykanka xulufadiisa ugu waaweyn austreeliya wuxuu ku yidhi waxaa soo dirtaa maraakiib dagaal iyo diyaarado isbahaysiga ku soo dar austreeliya waxay leedahay annagaa teenana haysataa baddan badweynta hindiya iyo baddan kale iyo waxa kan chineesa iska ilaalinaa maraakiibteenna shaqay ku jiraan ma soo bixi karaan laakiin wixii askara oo ka qayb galaya howlgalkaas waa idiin soo direynaa laakiin markab iyo diyaarad aan leenahay ma sugaysaan annagay nagu furan tahay chineesa iska ilaalinaa nimankii marka marmarsiyadaasay galeen haddaba aan idin tuso marka warbixin aljaziira ay ka qortay sheekadan waxay leedahay yurub waxay ogolaatay inay ka qayb gasho austreeliyana waxay diiday inay dirto markab dagaal oo markaa ay u dirto badda cas sababta marka maxay tahay warbixinta way sii socotay way diiday austreeliya khamiistii dalab maraykanka kaga yimid oo ahaa in ay soo dirto markab dagaal si markaa uu uga qayb galo ilaalinta halka ay maraan maraakiibta caalamiga ee badda cas waxaana ay sheegeen midowga yurub inay iyagu diyaar yihiin inay aqbalayaan codsiga maraykanka oo markaa ay halkaa tegayaan si ay uga hortagaan xuutiyiinta khatarta ku ah marinka halkaa ay maraan maraakiibta haddaba warkan austreeliya waxaa sheegay wasiirka gaashaandhigga austreeliya ninka layidhaahdo richard marlis wuxuu sheegay in istaraatiijiyadda ay tahay austreeliya inay iyadu markaa la socoto dhaqdhaqaaqa badaha badweynta hindiya iyo badda baasifiga waxaana uu sheegay in ay markaa u baahan yihiin arrintaa inay iyagu xoogga saaraan laakiin waxay sheegeen inaysan diri doonin diyaarad dagaal iyo markab dagaal balse askar wixii ah inay ku kaalmayn doonaan isbahaysiga maraykanka austreeliya warkeeda waa caddaysatay annaga halkaas ma u socnay dhaan meeshaas ma ku jirno annaga chinese iyo tanaa teenaan inteenaanaan ugu filanay dheen maalin walba chineskaana iska waardiyeynaa marka macalinka weyn xertiisii waaweyneed ayaa saas uga kala cararaya ilaa in yaroo loo hanjabo sida yurub oo kale kaalaya marka le hore kasoo carara maahane inta kale xaalkoodu halkaasuu maraa waaya sheeko kaleoo marka cajiibaa jirta waddanka maleysiya waa waddan intiisa badan dadka ku dhooli ay muslimiin yihiin waxaana laga ictibaariyaa waddan muslina maadaama dadku ay aada u badan yihiin muslimiinta inta kale yar yihiin marka waddankaas laftirkiisu xertuu ku jiray macalinka weyn xertiisa maleysiya waa ka mid ahayd maleysiya ra-iisal wasaarahedii hadlay wuxuu yidhi
مركب إسرائيل لذا ودكده هنا كسو حرن كرم جرو وحاسيو كلي آن ممنوعني مركب دولة كلي أما شركات كلي حتى لذا وان إسرائيل لهاي أما إسرائيل كسو أما كي مد هل كان مكسو حرن كرو تاس مركب وحليها وحي دبر شب ويكون نقوني سا قناعسي إسرائيل إي إيشيا sababtu ah waxa jiray heshiis 2002 ay kala saxdeen Malaysia iyo Israa'il. Israa'il marka shirkadeeda waaweyn iyo maraakiibteeda inay Malaysia dekadeeda ku nastaan halka ay marka ay joogan shidaalka qaataan meel strategy ay ku taala Malaysia marka loo eego Aasiyada kale marka hadda culays fara badan ayaa soo fuulaalay leeyahay hadaba Al Jazeera waxay qortay warbixin ku saabsan Malaysia waxa ay mamnuucday maraakiibta xamuulka sida uu ka babanayo calanka Israa'il inay dekadeeda yimaadaan warbixinta marka way sii socotay waxa leeyahay ra'iisul wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim ayaa si cad wuxuu u sheegay in waddankiisa uu mamnuucay in maartay shirkadaha xamuulka Israa'il ay yimaadaan oo ay ku soo xirtaan dekadaha Malaysia waxana sidoo kale uu mamnuucay xitaa in Israa'il kuwa u socda iyo kuwa ka imaanaya aanay halka iman karin maadaama Israa'il ay ku tumatay mabaadiida bini aadannimo ee aasaasiga iyo qawaaniinta caalamiga ee adduunka qodobka ugu dambeeya ee xiisaha leh warar ayaa soo baxaya xan ah la leeyahay Israa'iilka Iran waxa ay gantaal khatar ah u dusisay curadkeedii xuutiga gantaal waxaa jiray muddooyinkan aad loo hadalhayay xataa Mareykanka Ruushka ay aad u hadalhayeen oo Iraaniyiintu iyagu ay farsamaysteen gantaalkaas marka waxaa la yiraahdaa Fatah gantaalka Fatah la yiraahdo waa gantaal ka dheereeya codka maartay gantaalka uu ka dheereeya codkiisu ka dheereeya markii la soo saarayay Iran marka waxay tiri waagaas gantaalkan wuxuu wax ma ka qaban karaan hanaanka difaaca Israa'il ay hadda haysato ee la yiraahdo gaashaanka birta ah ama qubba xadiidiya iyo miqlaac Daa'ud waxa kan ay haysato wax ay ka tari karaan ma jirtee leeyihiin marka gantaalkaas marka ayaa la soo bandhigay iyadoo madaxda Israa'il ee baalki Iran ee madaxweynaha Iran iyo saraakiisha ciidamadu ay halka joogaan agtiisa marka gantaalka waxaa la dhigay diyaarad daroon ah oo lagu qoray Gaza Gaza ayaa lagu qoray sababta lama yaqaano ma diyaaradii Gaza xoreynaysa laga wadaa ma wax kale laga wadaa lama yaqaano marka ay idu soo horto warbixinta sheekada laga qoray Fatah labo ayaa la yiraahdaa gantaalka waxaana la sheegay in uu ka gudbi karo hanaanka gantaalaha Israa'il ay haysato waana gantaal codkiisa ka dheereeya oo marka difaacaadka Israa'il aysan waxba ka qaban karin warbixintu way sii socotay waxa leedahay madaxweynaha waddanka Iran Ibrahim Raisi waxa uu sheegay in Fatah gantaalka la leeyahay uu yahay gantaal awood badan gantaalkan waxaa la soo bandhigay oo markii ugu horeysay ciidamada lagu wareejiyay bishii Juun ee la soo dhaafay xaflad military oo markaa ay gantaalkaas loo qabtay oo ay qabanqaabiyeen ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iran taasoo uu ka qayb galay madaxweynaha waddankaasi Iran marka gantaalkan Fatah la leeyahay ayaa waxaa looga shakisan yahay xuutiga inay haystaan hadday run noqoto le marka xuutigu gantaalkaas haysto gantaalkaas wuxuu gaaraa 1400 oo kilometir talaabiib waa ku deysaa la leeyahay maba loo baahnaba Iran inay dagaalka gasho marka Mareykan ayaa u digaya la leeyahay Israa'il Israa'il wuxuu leeyahay xuuti haysugu dhawaanin xuuti waa duugan yahay waxba meesha uu haystaa xuuti u dhawaanin inta iswaashid xuutiyan soo duqeyna ha isku dhihi xuuti haddii la taabto wixii Iran ay shaqaa ay qaban lahayd u qabanaa Iranna dagaal kuma jirto xuuti gantaalaha sida roobku u kaaga soo dhigaa hadda waxaa qaati billaah ka joogta Hamas inta yarta ay soo tuuraan oo maalin walba dadkaagu kala cararayaan
حوتي يو قنتال كان فتاح دي مادان حافظنا مركي ببحث دونتي وقو والودي مركا خطر تاس مركا إسرائيل آذي وقو الولسن تاليلي هاي وورباهين تقريسا وحا حوتي لو قد إلهي هاي ومريكن إسرائيل يكل أي وقا قبانا يان وحواي للي هاي إيران وحا لقبقا إني حوتي خب حوق لسيسي شقب بدن إنه أوقب تيرب تا حوتي مركا خب كستو إيران أي هيستو سلو تجابي حوتي اللوغيا حوتي وعرض كأساقا كشاقي سيناي مركا إيران دي ودولد وينو وحا يدا مقالي كرت مركا عنوغا عرض كاللو ديبا أساقا نكتكو هيا هدا قنتالهان بدا إيه لوغو تلقالي مراكيب تا إيران أساميسي كو هدا مراكيب تا نكتكو هيا إيران ولي ما أديك سنين حوتي كشاقي سينا بس حوتي استعمالاي أساها شقادي قبراي واتاي برنامج كاني اوغو هرريي مانتا او جمعه انتا ايان كسو غبا غبينيا ساعدا كدي برنامج كاني لباد يوحي ورارا سو كردي ايان ادلا سعودسين دونا اد باد اماد سنتين سيدا مرول ببرنامج كا ادوغا قيب غادتان قيب تفرمها او اد فكر كينا يا ركتدينا برنامج كا ادوغا قيب غادتان انتا لاي غريسا ويكو ماد سيين او شير غريسا انتا كلانا سيدا سو كلان كعسنين انتا كعسب يوتيوب كسبسكرايب هسارة انتو كعصو فيسبوك انا هفلو قرأيين ابت قليو